وان قابسي وزارة الدستور كدولت قبلات كونفر قلبات اسلامر كان اي كسو قيب قلان قيبها كالدوان ابولشيدة سيدة اوضياشة داقن كهوين كدلن يارادة يوعولي مدى ايا لوغا هاد لاي سيدة اي ودو دي لهايين عطبية دا شاناد يو اللي حاد الدستور كقبي قرال كاي سوماليا او كهاد ليا اريما حدودها يولي باوت قيب سيغا شركان او سعان دونا مدسة دحمالنا ايا وحا فري وزير كدستور كدولت قبلات كونفر قلبات آذن حسن محمد أسامة يدونا نقولا كميدا قدبا دا اي كدو ديين بولشادا لو صوبا دقاي لو قيبيي سؤالو يركتيوكو آذن عطبيادا شاناد يو لحاد الدستور كا ايا دادوينا شركة كسو قيب قلا اسكو دافسان ايي يدونا وزير كا اوكا جوابي سؤالها قار دادوينا اسو جيدين ايين حدبا محيطة هاي السببتا لبادن عطب قبي قرالك الدستورك بلشادة لوغو صوب باندقاي وحاكا جوابايا وزيرك الدستورك كونفور قلباد آدن حسن محمد او يونيفرسال تي في ورمي مهيب دان انكوبين ماي هاي تهين يعني فهمان غير كونفور قلباد ان هوغو دستوري يولين واجباتك يلوك فضو ايوان احتان هارك دولي ديد اوك جار صومالي انيو فهمان federaalka iyo isteedidi marka awooday oo shalay awoodamay la isleelay inay fahmaan hadhawna madiyo aan dib ugu sii lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bilaaran iyo hoqaban aragtideena ku diibdo kara marka intaas muhiimad aanay ku horta in isku fahmo faham madis faham ku baad aragtida diibdo kara marka in hadhawna aragtida ku diibdana ka konfur galbeed aha in may la raayso aan aragtidana ku qabno in raayiguna ku qabno inuu diibdo karno hadhawna meel raayso aan aragtida midaysana konfur galbeed la tii inuu diibana intaas muhiimad aanay qaar kamid dadkii ka qayb galay shirka ayaa Universal TV uga waramay waxa uga baxay cutubyada doodooda socon doonta muddo saddexda maalina barnaamij muhiim ah wasaaradda dastuurkana waa ugu mahadcelinayna dadkana baahi badan ay u qabaan waxaan rajaynayna insha Allah in saxaafadda iyo aqoonyahanada iyo bulshada ay faafiyaan dastuurka fikrada ku dhiibtaan waxa xusid mudan in dastuurku wali qabiye yahay wax lagu dari karo wax laga dhimi karo hadda haday fursadana seegtana ay adkaan doonto in wax ma hayeeyd laga bedelo marka waxaan leenahay dadka aqoonyahanada dhalinyarada inay hadda dhug badan iyo fiiris badan iyo fikir badan iyo aqli badan iyo ka dayasho iyo fiiris badan geliyaan si hadhow ay u soo baxaan wax ay ku wada qancin karaan iyaga ilmahooda iyo ilmahooda si dhalaanba lagu maamuli karo alaalero magaaga ahmed maxaa cabdi oo kumid tahaa ku qabgalayaa barnaamijku dhuku hadalahay dastuurka lamada qodob ka shanaad qodob kale xad waxa la go'aansaday federaalka Soomaaliya iyo baasanaanta in awoodaha xuduudaha maamul goboleedada degmooyinka iyo dawladda federaalka Soomaaliya hadan fikrada ku dhiibada barnaamijku waliba barnaamij aad faa'iido kale oo dhalinyarada iyo walbadan kugu fahmi karaan sidii iyo ku qayb qaadan lahaayeen dawladda federaalka Soomaaliya kan xisaabtuma lahaayeen xuduudaha saytuna leena iyo walba lahaayeena ku fikir ahaan kugu dhiibada lahaayeen sidan hadda aragay dad badan fikradaysho ku dhiibadaan fikrada aad wanaagsan ku dhiibadaan walbadan ku faa'iidna walbadan u ogaanana fahmi wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore shirarka ku saabsan arrimaha dastuurka waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyadoona aragtiyo ku aadan qodobadan bulshada ay soo bandhigi doonaan maalmahan shirka uu socdo muxdin xusni Universal TV Baydhabo